su'aashu waxa weeye gaaladan towxiid la-aanta ku dhimanaysa in dhex joogno soo ilaahay maalinta qiyaamadayna weydiin maayo. Jawaabtu waa haa, lianno waajib kifaa'iya oo ummadda saaran waaye inay dadka diinta gaadhsiiso. Waajibkaasi dadka wuxuu ugu kala waajibayaa sida ay ama u kala awood badan yihiin ama aqoonta u kala leeyihiin ama dhacdada iyadiyo meesha ay ugu kala dhow yihiin ayaa waajibka u kala fuulaya. Laakiin duudab ahaan ka ummad muslim ah, gaar ahaan dalkan deggan gaalo ku dhex nool, inaan diinta gaadhsiinno, aan towxiidka gaadhsiinno, oon soo islaamino oo waajibina saaran waayo. Ruux walbana ilaahay wuxuu kala xisaabtami waajibkaasi wixii uu ka dayacay. Marka shaki ma laha filjumla inay waajib inagu tahay. Aakharana inay su-aasheedu imaanayso waajib la dayacay su-aali way ka imaani. Arrinkaa marka wuxuu tilmaamayaa inaynu dadaal bixinno oo diintaan faafinno oo dadka soo gelinno oo muxuu ahay ka dhaqaalaha haysta dhaqaalihii lagu soo islaamin lahaa ku bixiyo, oo kuwa soo islaamaya meelo wax lagu baro oo diinta lagu baro in la hagaajiyo, oo kuwa waxbaraya kuwa iyaga kharash lagu bixiyo oo maraakiis loo sameeyo, oo kuwa guryaha inoo jeegay shaqaalaheenna soo islaaminno, inaynu iska xil saarno waa waajib ina saarno. ضيّع واجبك أن ضيّعنا سؤالي وكي ما نساء والله أعلم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحانك اللهم وبحمدك.